Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashin aan siistee. Maanta waxaan idiin sidaa chicken ama digaag oo bariis aan ku isticmaala insha Allah. Chickenka kaliya ayaan karinayaa, focuska saari doonaa. Aan isla soconno. maanta qadadeena waa tana, waa qada dhameystiran oo full ah. waxay ka kooban tahay xabad digaag oo xiran, basbaaski waad aragtaan, yaanyadiisii, basal baar, kaarot, bardho, kabsar, toon, wax ka maqan ma lahan, ma fahanteen? mid walbo sidaan u isticmaalaa iyo halkan u isticmaalaa waa isla soconeynaa. haddana bariiskii ayaan shiilanaynaa insha Allah. saliid ayaa iigu jirto digsiga. basal 3 xabo soo gooyo, waa si wareega halaan kala soo haray laakiin basasha shiilanayna, qorfo iyo heel iyo filfilna waan kula shiila insha Allah. halkan waa bariiska. bariisyo badan channelka ku jira, noocan xitaa inuu ku jiraan filaaya. marka kana waa idinka tusay intaan ka gaaro. waa basbaaskii, yaanyadii iyo toontii iyo basbaaskii blenderkan gelina, waa soo shiida. waan soo shiiday, hala basal ayaan kusoo kor daadiyay. yaan shiishid ayaan hadda ku darayaa. dhowr qaado yaan shiishid ah insha Allah. maraq digaag iyo cusbo yaraan ku daray. daboolka loo jiidaa iyo saliid yaraan ku daray insha Allah. bariiskii aan kusoo laabanayna. basasheena waa aragtaan way jabtay, way shiilmatay. si fiican brown u noqotaan rabaa insha Allah. carrot ayaan ku darayaa, 2 xabo carrot aan soo hoqay. waxaan kaloo ku daray xawaaji burbur iyo xawaaji dhuudhuub isku shiidan. adiga waxaa haysat isticmaal insha Allah. waxaan ku daray kabsar aan si yar u soo jarjaray iyo basal baar iyadana sidoo kale aan soo jarjaray. toon iyadana aan soo jarjaray. digir cagaarta ah, waa digirta cagaarta oo bariiska lagu darsado. iyadana halaan ku soo daray. intan ayaan isku shiilayaa wax yar. rosemary aan ku darayaa, laan yar oo rosemary ah. aad iyo aad ayuu bariiska u carfiyaa. basbaaski waad aragtaan keligiis wuu iska karayaa. walba ma lala kar lahaane daboolka loo jiidaa, ma fahanteen? sidaan rabo way noqotay. hadda bariiskii ayaan ku daray. bariiskan karina waa bariis badan, digsiga xitaa wuu ka badan doonaa. bariiska waan dhaqay xilli hore, wuu ii qalala, ma fahanteen? waan soo shiilaa. sidan ayaan usoo shiilaa bariiska. shiil intaad biyaha ku darin. marka waqtiga waxba idinkama dhimanayo, waan isku soo laabanaynaa markuu ii shiilmo.
waxaan ku darayaa maraq digaag. maraq digaaga aan cusbada lahayn waaya, kan cusbo ma lahan. waxaan ku shubayaa biyo kulul karkarayaan oo kirliga kusoo karkariyay. horaa la rabaa bariiska inuu kasii badbado, waad aragtaan aan filaya biyaha kulul markay ku dartid inuu hore kariskiisa kasii wato. hal mar isdhexgeli, mar damba ha walaaqin, qaado dhan ha u dhaweynin. waad aragtaan bariiskeeni sidan ayuu kusoo baxay. xoogaa waxaa u maleysaa digsiga inuu ka batay. okay, chickenkana waa kana, basbaas shinigina waa kasaa, saasuu kusoo baxay isagana. insha allah bariiska wakaasaa, laakiin si fiican weelka haba ka batee, laakiin si fiican u karay, waxba hoosna ma gelinin. waxaan hagaajinaynaa chickenkeena ama digaageeni. muhiimada waa kan, ma fahanteen? bariis cid walba way taqaanaa sida loo kariyo maaho, laakiin adigoo kala gurgurin sida u karsan kartid digaag iswadato. waan soo dhaqay ma ahee qalaan la soo dhacay, ma fahanteen? xuubkaasaan isku daa kor inaan ka qadqaado, naftarkiisa diyaar waaye. okay, isbaasyadii oon isticmaalayay digaageeni waa 2 xabaajid haddaa idin sheegaya. xabaaji burbur iyo xabaaji dhudhuub isku shiidan, filfil madow oo shiidan iyadana, qiyaasta oo arkaysaan. waa maraq digaag, aad iyo aad maraq digaagan u jeclahay, dhanaan badan ma lahan. cusbo, waa babriika iyo xawaaji basbaas guduud iyo babriika, labadaas ayaan ku waxa guduudan aad aragtaan. wax yar oo saliid ah, wax yar oo biyana waan kusoo qasay. insha allah intan ayaan u isticmaalaya, bur ma isticmaalayo, wax kalena ma isticmaalayo. insha allah intan ayaan isticmaalayaa. wax yar maqaarka dildilaaci si hilibka gudaha u galo dhadhanka lafta sifay u gasho hilibkaas gudahan. wax yar jeexjeex sarsar, ha jeexjeexin, sarsar. maqaarka hoostiisa la rabaa inaad gelisid sifuu taste u yeesho. wax yar saa u sarsar, maqaarka hoostiisa ka sarsar. haddii kale meel dhadhan ay kaa yeelane, meelna dhadhan ma kaa yeelanayso, ma fiicno. meel walba gaarsii insha allah. sidan ayaan soo wada yeelayaa meel walba. maqaarkii meelo qaarka durduraya sifa ay u kala buqaan hilibka iyo maqaarka hoostiisana aan u gelgeliyo. even hilibkaan sii sarsaraa sifa uu dhadhanka lafta oga galo. waad aragtaan asxaabta quruxda badan sida u sarsaray. halkaasaan gelgelinayaa maqaarka, saas oo gelinay kudi dhammaan waa gaarsiinay meel walba inaad gaarsiisid waaye. haddii kale meel abaar meelna aaranay noqonay. sida ugu masaajay gudaha geli, gacanta geli gudaha si fiican.
lafta ha u tago dhadhanka insha Allah. maasha Allah meel walba sida uga gaarsii. insha Allah marka qudaartan aad aragtaan dhaxda gudaha ka gelinaya way si fudud kugu karaa markaas hadaa laakiin aad ka taakiinaysid uurka inaad ka taakiisid aad ay u fiican tahay. waa karood iyo baradho intii gasha arka intii gali weysana oo foornada waa la gelinaa insha Allah. rosemary isagana okay basal baar lafta gudahan inuu ka carfaa la rabaa insha Allah. isku dil u noqona isku dil. basal iyo kabsar iyo toon iyo basal baar isku jarjaran waaye carafta inay ludda ka gashaa la rabaa lud insha Allah. dawada iskugu qabo halih dhacaankii kiga dadaata waaye insha Allah. qudaarta kalena koraa laga soo saaraa geedkana ku gashanaya foornada wixii dhacaana biifku ku hoos daadanaa le. raakaasaa basal yaraan kor ka soo saaray iyo qudaartii inta kale dhinacyadan ka dhigo insha Allah. maasha Allah tabaaraka Allah sida u kala dhacay waad aragtaan wuu u karay wuu dildilaacsan yahay xitaa saas u kala dhacay quruxda badan ku soo baxay maasha Allah. adigoo bataaban inuu saa u kala dhacay u aragtaan si fiican u karay u gudutay ma ahee maasha Allah lagama sheekeeyaan waaye. qudaarti baradhadani sidan ayay u dumatay caadi ma ahan. indhihiina idin macallin imaho sida u karay soo u kala dhacay isaga dhan maasha Allah. ka faa'iideysi waxaan biliishada ka faa'iideystay videoga like saar insha Allah. markaas soo saxan bariis inta hal yar u hoos mariyay soo saaray caadi ma ahan. maasha Allah sida u kara wad aragtaan mindiya u qaato waaye. waxaan rabaa in ay idin tuso qudaarta dhaxda ku jirtay idan sidee u kartay waayo caraf ay siinaysaa hilibka. rosemary xitaa sida u kara mujeedaan iyo kabsartii wixii dhan huuris isku noqonaysa maasha Allah caadi ma ahan. baradhadina waa taasaa